xaflad siyaar sara loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa boqolaal arday waxay ku difaacanayeen buugaagtooda qalinjabinta. Ardaydan ayaa waxay dhiganayeen Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Ardaydan maanta difaacatay buugaagtooda ayaa waxay ahaayeen kuwo bartay kuliyadda Civil Engineeringka ee Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Faisal Maxamed Shirwa oo ku hadlayay afka ardayda buugaagtooda difaacatay. Halkan waxaan ka salaamayaa, aan u mahadcelinayaa madaxda sare ee ka socoto Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa madaxda kuliyadda Engineeringka iyo Computer Science-ka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxda ka socota shirkadaha, macallimiinteyda qaaliga igu ah ee isoo gaarsiiyey maanta inaan halkan soo istaago. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bahda ka soo qayb gashay dhammaantood oo ay ku jiraan warbaahinta iyo ardayda. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha sare Maxamed Axmed Macalin iyo hormuudka kuliyadda Engineeringka iyo Computer Science-ka Dr. Cabdirashiid Xasan Cabdi. Runtii munaasabadan waa munaasabad aad qaali u ah oo aad u wanaagsan. Waana midii aan rabnay inay ku soo bandhigaan ardayda Soomaaliyeed waxa muxuu ahaa la baray inay ku soo bandhigaan. Maantana waa maalintii waxaan u malaynayaa qalinjabin mahee inay sii raadsan doonaan aqoontooda sare. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay soo bandhigeen wixii la baray. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, iyagoo ardayda ugu hambalyeeyay heerka ay soo gaareen. Waxayna kula dardaarmeen inay aqoontooda sii kordhiyaan ayna noqdaan kuwii dalka wax u qaban lahaa. Waxaan horta mar koowaad u mahadcelinayaa Jaamacadda Soomaaliya dadaalka dheer muddo dheer ay ugu soo jirtay inay soo saarto dad waxtar leh meel fiicanna kaga jiro qarandhiska iyo dib u habaynta Soomaaliya, meel kastay tahay, dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan arrimo bulsho oo mithaalo fiican laga haayo. Oo hadday dhalinyaro tahay, hadday mas-uuliyiin waaweyn ba yihiin, Ismaaciil baa nagala joogo, shaqadu ka haya ninkaas xukuumadda shaqo sahlan maaha. Aad iyo aad golo wasiiro shaqadooda in documents fara badan oo la daalaynin oo aan waqti kasta laysu diraayo, aad iyo aad waa mithaal fiican. Iyo mas-uuliyiinta ka horreysa oo xilalka waaweyn bahaayo, midaas waa idin mahadcelinayaa. Midda labaad, muhiimadda ay leedahay soo bandhigidda maanta research-kan u leedahay waddankeenna, kolley waxaan isleeyahay waxaan aragnay waa nagu filan yihiin mithaal, annagana waa gaarsiin karnaa kuwa banaanka jooga. Runtii aad baan aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ardaydan injineerada ay qalinjabinaysay, sababtuna ay tahay wasaaradda howlaha guud iyo dubadhisku waxay ku mashquul ahayd oo ay baryahan ka shaqaynaysaa shuruuc. Waa ogeydeen dalku siduu u baaba'ay, laakiin annagoo kuwii hore ka tusaale qaadanayna ayaan ku jirnaa in aanu dib u soo nooleyno. Sida aad maanta jaamacadda ay caruurta ugu gacan bira ugu qabatay ee u soo nooleysay, inaan annaguna wixii ay sii dhaqaajin lahaayeen shuruucdoodii dhammaystirno ayaan aad ugu hawlan lahay. Runtii shalay oo u dambeysay wasaaraddayda, subaxa waan fadhiistay saddexdii barki galabnimo waan ka soo baxay. Waxaa mashquulka igu badnaahaa inta aan la fadhiyay injineeraha. Maanta waynu ognahay dalkeenna ma wuxuu soo maray dhibaato sida Jaamacadda Soomaaliya imika ay nimada runtii injineerada ee waxa quruxda badan soo bandhigay effectiga ku bixiyeen iyo halka laga keenay, runtii qofkii u haystayna wax fudud tahay waa qof aan jirin baan u malaynaya. Waxaan anigu soo dhaweynayaa oon dhiiri gelinayaa oo weliba aan ballan qaadana haddaan nahay ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo dubudhiska in aanu ku xoog gelinno annagoo
وكيلو حكومة الفدرال كي سوماليا عرور تصوص عرتين يكو كلا صوب حدونا نستيح عبد القادر حسن تي في عالمي كلا سن مقدر مقدشو.